markana mas-uuliyiinta dawladda hoose waxay u soo baxeen goob barxadda waxana isku diyaariyeen inay dhageystaan talaayo tusaale waxa ay dadweynuhu hayaan iyagoo kulankaasi ka dhacay barxadda garoonka kubadda kolayga ee magaalada Borama waxqabadkan oo loogu magacdaray kulan magaalo ayaa waxa laga warramayay waxqabadkii dawladda hoose ee sanadkii tagay iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadka soo socda mas-uuliyiinta dawladda hoose waxay ka warrameen inay sanadkii tagay u qabsoomeen mashaariic aad u tiro badan oo dhinacyada wadooyinka caafimaadka goobaha dadweynaha biyaha iyo nadaafadda la halmaalaa waxana xogayaha dawladda hoose ee degmada Borama maxamed cabdi xaashi xamari uu ka warramay in waajibaadku uu laba dhinacba yahay annagu waajibaadkayga diyaar baan u lanahay halkan waxaan u soo fadhiisanay inaanu idiin sheegno inaanu hawsha diyaar u nahay laakiin waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa hawshaasi inayna qabsoomeynin la'aantii cashuur baa laydinka doonayaa oo waajib idinku ah cashuurta marka aad bixisaanna annagana waxaa nagu waajiba cashuurtaas inaanu idinku soo celinno waxaan maanta idiin sheegayaa nin weyn iyo nin yarba cashuurta inaan cidna lagu ixtiraami doonin anoo kaga faa'iidaysanaya shaqada dawladda hoose aan mas-uulka uga ahay cashuuraha cashuurta dawladda hoose waa muqadis annagana waxaan diyaar u nahay inaan lala xisaabtamo maayorka magaalada Borama cabdiraxmaan shidabile ayaa isaguna waxa uu ka warramay mashaariicda u qorsheysan dawladda hoose sanadkii waxaan ballan qaadnay inuu ka 12 kulan noqonayo kii dhallinyarada iyo isboortiga inuu noqonayo waa ilaahay mahadi sanadkan waxay noo bilaabmi doonaa garoonkan baa ugu horeynaya waxaanan gelinaynaa halkan lacag ka sakiin dhan yahay $10 iyo wixii dadweynuhu ku darsadaan waxaa kaloo ku jira garoonka kubadda cagta isna oo aynu ka dhigayno inaan caqabadihii loo sameeyo waxaa ku jira waxbarashada caafimaadka aasaasiga ah waa mid laga rabo inay dadku ka wada tashadaan ka qaybgalka ayaana lagu gaarayaa guusha istaraatiijiyadda decentralizationka waxaana aan meesha ka maqnayn in dadweynaha madashaasi ku sugnaa ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen kaldaloolooyinka ilaa haatan soo food saaray mashaariicda ay dawladda hoose fulinayso iyo waxyaabaha kale ee ay dadweynuhu jecel yihiin in mashaariicda dawladda hoose lagu kabo si kastaba ha ahaatee sanadkii tagay waxa uu ahaa sanad ay dawladda hoose ee magaalada Borama tirsanayso guulo fara badan waxaana aan meesha ka marnayn inay jiraan weli qabyooyin tiro badan waxaana la isweydiinayaa sanadkan soo socda ma noqon doonaa mid lamida sanadkii tegay cabdalla cali yuusuf shabakada wararka ee lagu hayo news magaalada borama